shir lagu taageeray maamulka cusub ee bakool sare ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaana shirkaasi ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray shir warsame galbeeyte shir lagu taageeray maamulka looga dhawaaqay bakool ee la magacbaxay bakool sare xaflad ku aadan ayaa isugu lagu qabtay Ramada Hotel oo ku yaalla magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xafladdaas oo si aad u heersareysa loo soo agaasimay waxa ay ku bilaabatay sida tan. Waxaanu leenahay arinta iyada ahi waa xuquuq dastuuriya. Waan cidna loola dan lahayn oo cidna lagu xumaynaynin oo aan maamul lagu burburinaynin oo ay leeyihiin dadka degan degmooyinka ceel barde yeed iyo caato waxaanu ku taageeraynaa inay diidaan qoorsiga oo ay maamulkooda dhistaan oo ay gaar isu taagaan waanu garab taaganahay annaguna hiil iyo hooba cadaaladda kolkii laga tago qofka ay qusayso waa inuu isku tashado waa lagama maarmaan waxaanu jecelahay oonu raalli ka nahay muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed in la dhowro qofkii mas-uul Soomaaliyeed baan ahay leh ee shacab Soomaaliyeed inuu xukumo isu hortaagaa intuu hor joogo waa inuu cadaalad u noqdo kitaab buu maray leh haddii inta uu dhex joogo midab kala sooc iyo quursi iyo dad gaar ah feero gaar u yeelo haddii uu ku sameeyo soomaalinimo ma jirto marka nin walba inuu isku tashado waa lagama maarmaan waxaan anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad tahniyad ugu dirayaa mudane madaxweyne Axmed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed oo ku magac dheer mashruuc iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdullaahi Sahal oo ku magac dheer niri maskaxda fiicaneed keenteen iyo maamulka aad cagaha u taagteen haddaan nahay qurba joogtii u dhalatay gobollada bakool sare muruq iyo maal iyo magac iyo midigba waa idin garab taaganahay war meeshan bay dhabay iyo bay iyo bakool waxay ahayd xir Soomaali ku wada jirtay ahayd haddaad carqalad bilowdaan xirka nin waliba intuu leeyahay buu goosanayaa xudur baa la isugu imanayaa iyo bay dhaba xudur iyo bay dhaba la isugu imanayaayo hadhow dadkanaa tirsanaysa nin walba meeshu aadayo waad garan doontaa hadda waxa idan filaynin baa soo bixi doona bakool sare beenha moodi maamul goboleedka dastuurka waxaa ku qoran ninkii buuxu waada oo laba gobol iyo siyaado noqon waada ee ka yaraada federaalku hoos tegaya sharciga ku qoran marka madaxdaasu waa madax bannaan iyaga iyo federaalka yaa wada hadlaya saasayna ku dhammaanaysaa xaaladoodu laakiin sida ay u magacaabeen oo isu taageen bay noqonayaan haddii ilaahay idmo mahmaa su'aal waxay dhahaysaa saaxiib waa la doortaaye daris lama doorto dariska ilaahay baa kuu dooray annaga iyo raxaweyn daris baa nahay ilaahay baa noo dooray ma rari karno namana rari karaan waan isurannahay runtii bakool waxaan ku matalay baabuur lix lugood leh saddex haddii la gooyo ma dhaqaaqi kartaa waxaan dhihi karaa shari baabuurkuu saaran yahay saddex lugood baa maqan hadduu wadi kara ha wado waxaan u tahniyadaynayaa walaalkay Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxos iyo ku-xigeenkiisa hambal yaan idin leeyahay aniga oo ah Asli Cabdilla Cabdullaahi waxaan leeyahay Axmed Nuur maamulka maanta uguma horeysa ilaa dowladdii siyaad barriya maanta intuu maxay ahayday uu soo qaangaaro soo hanaqaaday maruu korneel ahaado iyo maruu wasiir ahaado iyo maruu waxqabad ahaadunbu hamahan inan maanta siyaasad iyo waxqabad ugu horeysa mara hadday isleeyihiin bakool saru maanta ku soo caanbaxaya dowladda caydiin wuxuu ahaa wasiirka caafimaadku ahaa intay dowladda dhexaduntayna meel walba wasiir buu ka ahaa dowladda siyaad barana korneel buu ahaa Axmed Nuur wuxuu galay wuxuu gadawaa loogyahay waxaana halkaasi ugu dambeyntii lagu soo bandhigay
خطبدوين هسه قبيه كؤدن تغير ذا له يه مامل كاسي بكل سرة سقولا بحي أهل كاسي لجعا الواقعي شراء ورسم قلبيته تلفزيون كعالمي جاه